kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaasheeda meel kasta oo joogtaan page kan like saar fadlan share garay sheekooyin iyo dhacdooyin aad aad ugu maqsuudi doontaan ayaa inii soo gudbinaya hadduu beedmo maanta dhacdadeeda ugu horeysa ayaa inii soo gudbinaya waxay ka dhacday magaalada Muqdisho waxaana ku saabsan tahay arrimo jacayl beedkeyga wuxuu ku saabsanaan doonaa ama boggan youtube-ka aan ku leeyahay arrimaha jacaylka xaqiiqooyinka siday u wax dhacaan sheekooyin kala duwan sheekadan waxay ka dhacday degmada Kaxda ku taala dowladda magaalada Muqdisho waxay la xiriirtaa jacayl waxaa nagu soo gaarayaan wararka aan ku helayno yihiin in wiil uu isku dilay gabadh uu jeclaa darteed sababtu waxa ay tahay wiilkan gabadhan muddo badan ayuu la socday mana uusan u sheegan inuu jecel yahay sida aan wararka ku helayno laakiinse dusha ayuu ka ilaashanayay ugu dambeyntiina markuu u sheegtay arrimihiisa uu gaarka ahaa waxay u sheegtay gabadhu in la qabo sidaas darteed unbelievable ayay noqotay uu aamin waayey waxaana ay sidaas ku noqotay inuu isdilo uu isdaldalo weliba sawirro laga soo qaaday halkaas ayaa waxa ay muujinayaan in meesha uu isku dilay ay tahay xoogaa meel bannaan oo u dhoweyn xaafado ama agteed xarig ayaa qorta si dilay ayaa la leeyahay ciidamada ammaanka ayaa si gacanta ku haya sheekooyinkaas ay ma sheekadaas ayaa maanta Muqdisho uga xanuun badneed waxyaabaha kale ee la xiriiray sheekooyinka ee ka dhacay Muqdisho gaar ahaan kuwa jacaylka iyo arrimo kale waa inii soo gudbin doonaa dhiirigelintiina waa muhiim fadlan subscribe iyo share iyo wax kasta oo youtube-ka uu ku kaco adinkaaga ayaa nagu caawiya.